تغيرياشا ورسياسادات كاودس إيه مسؤولين تأوروكاسي إيه قبل كساحل وصوى كايسو صوبح بلادان كسميه حرون تأوروسياسادات كاودس إيه مغالا دابر برا هالكاسي هو تغيرياشا ورسياسادات كاودس كلاها اللي قدوميها ورسياسادات كاودس إيه قبل كساحل عاول عاليسو اللي ساقو شاقين يصدح دم المودة فوضي نقصو هيا ايسو صوبح سلمية او نوع عنا كسمين دونان مغالا دابر برا isaga oo isu soo baxay oo ku sababeeyay in aanay urur ahaan aqbali karin natiijada ay gudida diwaan gelinta ururada siyaasadu soo saareen mar uu taageerayaasha la hadlayeen waxa uu yiri sidan ayay waxaan subaxda salaadba wixii ummad halka ay noo soo saaray khalqiga ilaahay waxba kama jiraan bay nagu yidhaahdeen ma dhacayso ururkeenna saasay ku reebeen inaynaan qaadin ayaynu doonaynaa fariinta inaynu gudbinno sax weeyaan waan kugu raacay berrito iyo saad dambe goor hore ayaynu macal dhasheena soo kaxaysanayna ururka siyaasadeedkan u dhis ayaa kamid ah ururada siyaasadda ee ay gudida diwaan gelintu dhawaan ka reebtay in aanay ka qayb gali doonin doorashooyinka deegaanada ee dalka la filayo inay dhawaan ka qabsoonto waxaana ururka siyaasadeedkan u dhis gudoomiye ka ah Ibrahim Cabdullaahi Xuseen Dhegaweyne oo isagu si weyn u qaadacay natiijada ay gudida diwaan gelintu ururadu soo saareen Maxamed Cabdullaahi soo fariistay telefishinka